ka sheekaynin baa jirta oyna sheegaynin dadka u sheegin waxa lagu soo koobaa odin badan maqashaan siyaad barraana xasuuqayo siyaad barraana tirtirayo dowladnimo ilaahayna siiyo kanaan gal waxaan yar taabanaya xarakada SNM kulkay soo gashay beesha dhexe waxa isku sameeyeen ee dhaahir ah ee cid waliba ka barqaati kacayso ayaan idin taabanaya burco ka dhacay dagaalada ka dhacay labadii booladi ugu waaweynaa halka dagaalamay birtay iska asleen waa lagu kalayaa ay burco deera ku dhalbay noqotay deeradu ku dhasho waxa dhacday haddana barbara haddana la galay heerkii ciise muuse barbara lagu galay oo firinfir loo qaadqaaday oo xagaaga aad arkayso maxaa u maleyn dadka xeebinto lagu soo duulay laga saaray oo dibadda looga bixiyo buura loo bixiyay markaasaa warshadihii ku yaalay tiisibirka waa la burburiyey waana la furtay cidbushaki kaga jira waa ka dirraba ay ku rakiban tahay itoobiyaanki intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray waa tadir dhaba lagu rakibay warshadii sibirka soomaalida miyay weli taariikh dhacday maynaan maqlin weli dad soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday maynaan maqlin laakiin reerka gobollada dhexe reer shaqaysa waxay isku sameeyeen waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolona intaa oo burac aanu ku kala wareejinay burac aanu ku kala waxaan uga sheekeynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dawladdii siyaad barra kulkay dhacday nicmo oon la galay oo maxamed xaji ibraahim ciqaal uu madaxweyne noqdayo haddana daahir aanu ku xigayo haddana siyaana ku xigayo haddana imi kale maxay ahayd muuse biix ku xigo intaa unbaa dadka loo akhriyaa laakiin looma akhriyo waxa loo sheegaa un dhalinyarta siyaad barrana xasuuqayo siyaad barrana lahay inay iyagu is xasuuqeen oo isbaabiyeen oo istirtireen taa ujeeddadan la jeedaa waa taa